laakiin cuduro badan oo adiyadu waa horey ay ka adkaatay baa halkan jooga, una baahan in la iska kaashado sidii maxamku dhahdaaye loo yareyn lahaa. Cilmi baadhisaha dee doctor samaysaan dhanka xanuunada, xanuunada ugu badan ee xoolaheena nool asiiba maxay yihiin? Waxa weeyaan inagu maadaama aynu ku naalno mandiqad xoolaha ku badan, waxa aynu ku jirnaa meelaha aada ay mushkiladaha caafimaad darradu xoolaha ay ku badan yihiin, iyo dhaqaale badanna ma hayno, iyo maxaan ku dhahdaayey awood aynu ku yarayno. Marka cudurada kuwan loo yaqaano infectiouska ay dadkaynu yidhahdaan infectionka ayaa ugu badan, waxaa caana ay dad oo dhan garanayaan cudurka dhicisk ee brucellada oo waddanka maxaan ku dhahdaayey joogta, oo xoolaha aada badan dhibaato badan ku haysa. Cuduro badan baa jira oo viral disease oo ama virus oo sida cudurka FMD, rinderbest walow ay doodi ka taagantahay joogitaankiisa, qaar ku doodayaan aanu joogin. BBR cudur la yidhaahdo waa cuduro xayawaanka ku keeni kara inuu dhintaba, waddankeenana ku badan. Cudur CBB la yidhaah isaguna oo xayawaanka kaga dhaca neefaha, neefta kasoo baxda respiratory systemka la yidhaahdo, oo dadaal badan lagu bixiyo talaalistiisa. Markaad qiimeyso, dadaalku ma yara, laakiin cuduro badan oo adiyadu waa horey ay ka adkaatay baa halkan jooga, una baahan in la iska kaashado sidii maxaan ku dhahdaaye loo yareyn lahaa. Inahaas ayaa ugu badan uguna mudan.